هيدا مملونا جيلا دقالن كمسوق ماسوق سومالي لان ايا سوق بان قابس اي كولن لقاهد لاي دور كهوين كوايكا قادن كران وعي قلين تا مملونا جا يلا دقالن كمسوق ماسوق وحانا كسو قيب قلي قيبها كالدوان اي بلشدا اي كترسين هوانكو سيدا وزاردها هايدها مدح بنان هايدها دولاد دا يو الرد محلقا دل كاكاديسان عنا مدشا قوبجوكا ها قدوميا هايدا مامول وناقي لدقالن كمسوق ماسو قاطيب آدن حاج عالي اقاسمها قود اي وزارد شقاقلين تياريمها بلوشدا اقاسمها قود اي وزارد اسكارسين تي تقلون شيد دا سومالي لان اي مسوليين كالي وحانا وقورين القاسي كالي قدوميا كوحيقين كهايدا عايميسكا يا قاسمها هايدا لدقالن كايريسكا ايا سو قبن قابسي شركان komishanka maamulwanaaga ka shaqaynaya shaqada ay waa shaqo loo hirgasho ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba waa hawl aad u wanaagsan maadaama wax laga shaqaynayo yahay maamulka oo la wanaajiyo. Maamulka oo la wanaajiyaa wuxuu dhalinayaa waddankii oo wanaagsanaaday. Aan marka maamul wanaag iyo hawl laga hadlo waxaan u malaynayaa haweenku inay maamul wanaag ku yihiin sababtoo ah inagu maamulka marka hore ee aynu haweenahay ama dumarnahay waxaa laynoogu soo aboobayaa maamulka guriga. Maamulka guriga marka laynoogu soo aboobayo halkaasaynu maamulkeena ugu horeyna ka qaadnaa. Dabadeedna sidaasay u socotaa hadday iskuul tahay, hadday madarasa tahay, haddii marka ay habluhu guriyeystaan tahay maamulka horta waxaan u filayaa anigu ama ay tahay runta aynu isugu sheegaynaa maamulka dhinac kastaba hadday tahay xagga guriga, xagga xafiisyada, xagga bulshada Soomaaliland ba hadday tahay maamul wanaagga dumarka wax uga horreeyaa ma jiro. Raalli ahaada waxaan ku soo gabagabayn un meel aan hooyo joogin aabba ma joogi karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo boosaha Soomaaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland laga hadlayo haweenka iyo kaalinta ay ku leeyihiin maamul wanaagga. Markaasi aysan doodu aanay nagu khaldamin oo doodeenu ay dood toos ah oo wax xallinaysa u noqoto, waxaan horta u baahanahay inaan ogaano maamul wanaagga maxaa looga jeedaa. Markaasi aan ogaan karnaa markaad cid kasta maxay kaalin ku yeelanaysaa maamul wanaagga. Waxaa looga jeedaa dal ama meel musuqmaasuqii la dabar jaray, la kontaroolay. Waxaa looga jeedaa meel bulshada ku wada nool meeshaasi dhammaantood ay u siman yihiin, inay camal helaan, dhaqaale inay helaan, ganacsi ay abuurtaan, afkaartooda in la maqlo, iyo inay fursadaha waxbarashada helaan cid waliba. Waxaa looga jeedaa meel aysan wax dhibaatooyin ama tacadiyaa ama argagixiso hadday noqoto aysan ka jirin. Meeshaasaa la odhan karaa waxa ka jira maamul wanaag. Ujeeddada kulan marka waxa weeye haweenkii maxay kaalin ku leeyihiin si loo helo arrimaha noocaas ayaa loo baahan yahay in ka wada hadalno. Maanta kulankan aynu halka sugnay runtii waa kulan aada muhiim ah, waana kulamada loo baahan yahay in ay soo bataan. Farxad baan intay inaan kala soo qayb galo intanoo doorkan ay ku yeelanayaan haweenku wacyigelinta iyo maamul wanaagga. Kolay warqada shinda haddaan tixraacno waxaa ku qoran doorka ay ku yeelanayaan technology-ga iyo maamul wanaaggu. Waxaan ognahay maanta in maamul wanaag marka laga hadlayo tiirarka ugu waaweyn ee uu ku taagan yahay maamul wanaagga technology-gu ay kow ka tahay. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga طيب آدن حاج علي سقو شرحات دير هذا كبحي كلن كان يوحى ودارنيا مرقورة من محمد إلهي سبحانه وتعالى وحى كلهم تيوم عن غينا دمان هوين وينها بحى الله قيمها بدن رنتي كسوقي بلي كلن كانوا وغيرني بريك وكبلا مي ما منك مهم وحى وين تمركي أين غرش كيان runtii koronkan loo qaado heerka maamul wanaagga ee hay-adaha dowladda iyo dhammaan muxuu ahaa bulshada muhiima oo muhiimna ahaa inaynu ka wada shaqeyno arrintaa. Commission ahaan waxaan jecel lahay inaynu doodan
amba waxa uu discussion ka la xiriiray doorka ay haweenku ku leeyihiin qaabka kor loogu qaadayo maamulka oo madaxda soo qayb ka yahay oo waxa weeye ilaalada sharciyada oo aad ka qayb ka yahay oo baad si weyn ka yahay inay dhamaan si effective ah uga qayb galo Abdirahmaan Jumbo Aerial TV Hargeysa.